qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyay. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ay sheegeen inay sifo sharci darar ah ay ku iibiyeen waddo dhex marta xaafaddaasi. Waddadani oo ahayd waddo ay ku kala gooshaan baabuurta tagta xaafaddaasi ayaa haddaba odayaasha iyo haweenka ku dhaqan xaafaddaasi oo ka cabanaya xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen. waxaa lagu soo rogtay dagaxaan iyo ciid ciddii lahaydna way isqarisay. maantaan dowladda hoose tegay, waxaa loo arkayaa ummaduna ay qiraysaa, ilaahayna qirayaa waddadaasi inay tahay waddo isku baxda min fo xagga sare ilaa xagga hoose. markii amar la soo siiyey dhagaxda ha la guro, niman xildhibaana ah oo magacdoodana haddaan doono aan sheegayaba oo iyagu is og ayaa halkaa igu yimiday, igula dagaalamay. dhulkan bari lahaan jirnay ayay ku dacweeyaan. ciddii dhagaxaa dhigtay ayuunbaa ciidana leh, waxayna la dhigay xalay u dambaysay kowdii habeennimo la dhigay. dhagaxa halkaa laga gurayna 12 habeennimo ayaa la dhigay. marka waxa weeyaan dadweynahan u sheegaya dise la isku afduubayo oo wax la isku sheeganaya, dese maran oo dhan baa isqabsan linaya. maayarkana soo raaciyay iska rogadii lokalka iyo askarba, dabeetana ciiddii iyo dhagaxii la guraayo lagula dagaalamay. waxaan u celinayaa mahad bare saabka maayarka magaalada. annaga oo ah haweenkii xaafadani Sheekh Cali Jowhar, waxaanu ka cabanaynaa oonu aad iyo aada uga cabanaynaa waddadaasi halbowlaha ah ee la dadku ay marayaan, ee baabuurtu noo marayso, ee berri guryo haddii halkaa laga dhiso ay wajahadoodii iyo dariiqoogii ay noqonayso, inay rakowda habeennimo ku soo rogteen dhagax iyo ciid. kowdii habeennimo wallaahi xalay ahayd, habeenka horena 12 habeennimo ay ahayd. marka waxaan ka codsanayaa dowladda maayirka bara saabka, dowladda sare iyo tahoosaba, in jidadka naloo banneeyo oo aan jidadka nalaga xidhin. jidkaa sare ee guriga dabadiisa marayay horaa loo xidhay uu u bannidan yahay. kan kale waad arkaysiinoo waa kaasoo uu kii horta marayay wuu xidhan yahay, isna aqal baa buul baa ka hor dhisan oo degan. kii saddexaad weeyaan kaa iminka maxaan ku dhahdaa jidkaa iminka dhagaxda lagu soo rogtay. marka annagoo ah haweenkii xaafadan, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada inay noo bannayso dariiqyada. dawga hore loo bixiyey ee ka baxsanaa magaalada ee toobalinkii magaalada la socday, inay iminka dhul raadis laga dhex raadiyaa xaaraam weeyaan. waxa weeyaan anagu awlaad baan leenahay, dad waaweyn oo marayaanu leenahay, jid baxay weeyaan. dowladdu inay indha gaara u yeelato oo ay naga qabato waxa weeyaan wixii xalaal iftiin baa la qaybsadaa, dharaar wixii wax qabsan waaye habeen inuu qabsado xaaraan weeyaan. marka waxa weeyaan anagu dawyadayda way baxeen, horaana loo balayn gareeyey, wax howlahoo ka taallaana ma jirto. daa buuraha dhakadooda ha karaan kuwa dhulka doonaya iminka dariqyada dan doonaya, ma buulagaara masaakiinta ahaa sadaqada la siinaya xaafada agtooda degdegan bay balaas la degay moodayaan. waxa weeyaan anagu waxaan doonaynaa dowladdu inay u fiirsato arrimahaasoo kalena ay wax ka qabataan u baahannahay. waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.